ciidamada militariga Soomaaliya oo ay weheliyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee howlgalkan oo ka socday oo saacado qaatay ayaa ciidanku kula wareegay deegaano hoostaga deegaanka Tirsan ee gobolkaasi Baay. Deegaanada Bunduub Bilane oo hoostaga gobolka Baay ayaa ay qabsadeen ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ku sugnaa dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaamiyaasha ciidamada howlgalkaasi fuliyey. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in howlgalkan ay ujeedadiisu ahayd in laga hortago culayska la sheegay in ay Al-Shabaab saareen deegaanada Dinsoor. Deegaanka Dinsoor ee gobolka Baay ayaa ka mid ahaa deegaanada ay gadoomiyeen Al-Shabaab, waxa aanay aad ugu adkayd isku socodka. Deegaanada Dinsoor ee gobolka Baay ayaa ka mid ahaa deegaanada ay gadoomiyeen Al-Shabaab, waxaana aad u adka isku socodka dadka iyo gaadiidka ee Dinsoor iyo deegaanada kale, balse ciidamada ayaa bilaabay howlgallo ay ugu yareynayaan culayskaasi ay Al-Shabaab saartay. Qadar Maxamed Ibrahim, Horyaal TV, Hargeysa.